waxaa xaalad deganaansho ah laga dareemayaa magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo maalmihii ugu dambeeyay ay ka taagnayd xiisad dagaal oo u dhaxaysay ciidamada dowladda Hirshabeelle iyo kuwa mucaarad ah oo la sheegay inay ka soo horjeedeen ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada. Maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan guddoomiyaha gobolkaasi Cali Jeyte Cismaan, ayaa sheegay in maleeshiyaad mucaarad ah ay doonayeen in magaalada gudaheeda ay ka abuuraan khalkhal amni balse ay ka hortageen. Waxaa bilowday waanwaan u dhexaysa labada dhinac ee ku dagaalamay magaalada, gaar ahaan ciidamada dowladda Hirshabeelle iyo kuwa mucaaradka oo ay sheegeen inay tabasho ka qabaan maamulka Hirshabeelle, taasi oo sababtay in dagaalo u dhexeeya labadaasi dhinac ay ka dhacaan magaalada, khasaarooyin kala duwan ah oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka dhashaan. Odayaasha qaar ee gobolka Hiiraan oo kulamo yeeshay ayaa sheegay in xal laga gaaray arrimaha amniga ee gobolka Hiiraan, taasi oo ah in ciidamada dowladda ee ku sugan duleedka magaalada Baladweyne ay dib ugu laabtaan magaalada, halka kuwa kale ee ku sugan tuulooyinka kale ee ku hareeraysan magaalada ay halkooda ku sugnaadaan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa kal hore bandow ku soo ragay, taasi oo ay kaga duulayaan amni darrada maalmihii ugu dambeeyay ku soo laablaabatay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolkaasi, waxaana uu sheegay in uu magaalada sii saarnaan doono bandowga inta laga xaqiijinayo ammaanka guud ee magaalada. Abuukar Cali Cadaawe, Abuukar Yare, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.